madaxweynayaasha Mareykanka iyo Shiinaha ayaa lagu wadaa inay yeeshaan wadahadalkoodii ugu horreeyay sanadkii bishii November, iyadoo sii kordhaya walaaca Washington ee ka qabsa xiriirka Beijing iyo Moscow. Joe Biden iyo Xi Jinping ayaa la filayay inay ku wada hadlaan khadka taleefanka saacadaha soo socda. Aqal kacad ayaa sheegay inay dhici karto in Shiinuhu ka fikiro taageero militari oo uu siiyo Ruushka. Xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in madaxweyne Biden uu adeegsan doono baaqa ah inuu caddeeyo in Shiinuhu qaadi doono mas-uuliyadda fal kasta oo ay ku taageeraan duulaanka Ruushka. Shiinaha iyo Ruushka ayaa isugu soo dhawaaday sanadihii la soo dhaafay, inkastoo Shiinuhu aan weligii aqoonsan sheegashada Ruushka ee Crimea. Labadan dal waxay dhammaadka sanadkii hore sameeyeen dhoolatus ciidan oo wada jira, iyagoo soo saaray bayaan dheer oo ay kaga soo horjeesteen isbalaadhinta NATO.